dowdiyal waqti haadirkan waxaa khadka taleefanka televisionka MM6 oo ugu jira gudoomiyaha jaaliyada reer Soomaaliland ee dalka Washington DC ee dalka Mareykanka mudane Jamal Yusuf Daror ee mudane Jamal Yusuf Daror aad iyo aad baan u kaaga mahadcelinaynaa ee waqtigaaga qaaliga televisionka MMTV aad siisay ee sidaad u aragtaa socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku iman doono maalmaha fowday nagu soo haysa dalka Mareykanka السلام عليكم أعد بأم السلام يا دمان مدد السؤال الملك سيد جوغان أعد نعنا وكو السلام يا دي MMTV سؤال شاد عدن خو قلو ياسير رنتي سفردان إن مدحوينة كستو سومالي لان مر أي مريك كسو قادو ووح نو أحان تري عادو وكاكسو بلابو مدحوينة يونو رعيقال ريالة كاهم باكو حيقي سينايو 2012 كيبا ودن بيي هادنا إنو مدحوينة هنا قرنك مركا كله آلو ياد لكي كل سيدا الله قبن قابية يهبك الله وضو كله وحا كتشنا دليعوين ورنتي أباهن إن مغرانسا وليد تايم بالله هاي لصحو جيست كلنا مدن جمال واربا صوبح يشيغ يا إن مدحوينها إن سومالي لان عدة دونيس إن أي لكولان تو كمي دجال يدى دالك مريكين إن أي قدر لعقاد أي كل كل مدونان مدحوينها إن واركا سيدا محاك جرا يا سيرا ورطا رنتي لعقاد مركو هوري ويترتي إن مغرانسا قف كيبا بغل دولو لقاعدو فاملي أفرت كوضا سعودان الله بغل يوكو talaga qaado laakiin dadkii markay reaction xun ka bixiyeen ana danjiraha Bashir Good oo halka noo fadhiya uu dib uga fiirsaday arinta ka bacdi uu ka daayay marka hadda laakiin tigidhadii wali way jiraan laakiin 2400 qof in loo ogolaado meel oo madaxweynaha ay ku arkaan caasho laakiin lacagtii waa laga daayay ugu dambeeyti aan mudane Jamal aan socdaalkan madaxweynaha uu dalka Mareykanka ku iman doono ama socdaalkan uu dalka dibadiisa ku tagi doono marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga yimaado socdaal uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta waa socdaalkiisii ugu horeeyay uu qaarada America uu ku iman doono aan idinka maxay idin kaga dhigan tahay dadkuna hadda reer Soomaaliland oo inta badan halkan Mareykanka aad bay ugu soo bateen last 12 yearski markii ugu dambeeyay madaxweynihii Siilaanyo ee madaxweynaha hore qaranka uu yimid halkan dadku aad bay reer Soomaaliland ugu sii bateen tirooyin ku sii bateen laakiin tan aad baa loo soo dhaweynayaayo haddii aanu jaaliyadnahay dee telefoonadu markasta way iska soo daba dhacayaan meelo badan ilaa California ilaa Canada ilaa magaraasa state-yada oo dhan aad looga soo hadlayaa laakiin mushkiladda maanta taala waxa weeye socodkan uu ka yara duwan yahay jaaliyadu runtii aad bay ugu cabanaysaa waayo meesha xalfadda marka wax la dhigayo ee madaxweynaha conference baa loogu talagalay one day qaadanaya oo halkan Washington DC lagu dhigaya taasoo loogu talagalay dad ilaa 200 qof ah oo inay arkaan oo galaan jaaliyadan Washington DC baana magaraasa haddaynu qiyaasno ilaa 2000 qof ahaanaysa ilaa 1500 marka jaaliyad ilaa 50 state ka imanaya ilaa Canada 2700 aad bay u yartay marka dadkii inta badan wayna soo wareeriyaan tigidhadii baa ka go'ay marka kulli arrimahaas iska jira waxaan u maleynayaa magaraasa inaanu dad badan oo jaaliyada oo dee magaraasa safarkiisa ahayd Soomaaliland had iyo jeer iyada isku tashata ilaa 1980-gii ilaa 90-gii had iyo jeer marka umadeeda in focus la saaro oo aad loola hadlo lala tashado way ahayd oo conference weyn oo la ballaariyo oo qofkii da awoodi karee lacag soo isticmaali karaaba uu yimaaday ahayd laakiin tan way ka duwan tahay waa 2700 tigidhadii hadda way go'an yihiin jaaliyadda iyadana anagu Washington DC waxaan aad uga codsanayaa in doorkan ayna jaaliyaddu aanay aad ugu shuqul lahayn maamulka oo safaaradda US mission ay shuqul ku leeyihiin aad jaaliyad ahaan aad nooga raalli ahaadaan haddayna tigidahaysan dadka kale ee Mareykanka ka imanaya ama Canada ka imanaya aan tigidahaysan oo ka codsanaya anagoo ah Jamal inay ka fiirsadaan oo haddayna tigidahaysan ayna soo qinta qarash soo galaan oo tigidada diyaar soo raacaan halkan markay yimaadaan ay arki waayaan madaxdoodii marka arintaasaa jirtay Yaasir Walaal aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa mudane Jamal waqtigaaga qaaliga televisionka MMTV aad siisay.